xeerkii xeerarka halkan yaa la arkaysaan waa la idiin qaybinayaa waa soo akhriysaan waarbay maqasheen gudoomiyaha golaha guurtida ee somaliland saleybaan maxamuud aadan ayaa waxa uu saaka golahaasi uu qaybiyey xeerarka doorashooyinka isku sidkan ee somaliland oo dhowaan uu golaha wakiilada ee somaliland uu cod aqlabiyada isku soo dhaafiyey gudoomiyaha saleybaan waxa uu mudanayaasha golaha guurtida ee somaliland uu sheegay in xeerarkani ay soo akhriyaan kadibna uu golaha guurtidu waajibaadkiisa ka gudan doono arrimaha gudaha aynu gelaynaa intaynaan gelin waa qoraysaan horta qoradiina xogeyntii arrimaha gudaha la qora gelaya qoro kow xeerkii xeerarka halkan yaa la arkaysaan waa la ydiin qaybinayaa waa soo akhriysaan waarbay maqasheen أهلا وسهلا قرب خيرنا الله أقرب عبد الشباب محمد حسين تلفزيون كامام حرقيسة عانا حلوة عب وعروت هذا نصيب فضلا هويو كعاوي عروت هذا إني مسكاحان إيه كده هام بكران وصي عانا حلوة